aniga ilaahay baa iga dhigay dadka wax aad baan ugu faraxsanahay xasan qaraabaan la ahay waxaan shacabiga Soomaalida u sheegayaa in arintani loo daayo gacanta dawladda Soomaalida ah iyadaa go'aanka gaaraysa aan aragno abaabulka mudaharaadyada xildhibaan su'aasha u noqo linki ma samayn kartaa xasan daahira oo gacanta dawladda ugu jiro siyaasi Soomaaliyeed linki ma u samayn kartaa arintaasi oo fashilad keenin kartaa waxa dhici karta waa dad soo koobay fadlan waxaan waa bas waan ka baxay hadalka waxaan anigu xogogaal u ahay dad Soomaaliyeed jamhuuriyadda Soomaaliyeed degan oo kamid siyaasiinta maanta jirta ama mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo waxaa dawladda adeegooda maanta wax ka qabta ee aan ogahay dagaalka contribution in aanay kuulahay oo kamida am rag dawladda ka tirsan ama dawladda hor la soo shaqeeyay ama aqoon yahanno ama rag kale oo aan hor la yaqaan inay arintaas u keento dhaawac way dhici karaysa durano laakiin maanta dhan waxaan ku meereysanaynaa xara xasan oo kaliya inaad hadeen reality u soo noqono oo waxaan maasha caawana halkaan u fadhi waxa weeye horta xasan waa nin muwaadin oo Soomaali ah hadaan waxa idin soo qaaday Tony Blair oo prime minister-ki wadankan ahaa ARB uu tagay nimankii dadka dili jiray oo bankii qarxa sameen jiray oo fiina abada lagu xukumo buu soo siiday si nabadgelin loo helo xasan wuxuu ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed wax ka soo dhaca hadaynu caawa soo faaqno kaba soo qaaday 38 sano Soomaalida ku jirnaan oo hebel waa dambiile hebel waa dambiile waligeen meeshan galgalanayna ana waxaan la lahaa Cabdicasiis iyo Hiirad iyo aniga iyo walaalkay inaan ka baxno arintaas waana focus ka saarno war xasan in la soo dhaweeyo ma ahayd in la soo dhaweeyo ahayd koob dawladdu si wanaagsan u dhaqato labo si loo soo afjaro Soomaaliya maanta waxa lagu haysaa shabaab baan la dirayna alqaacida la dirayna tan dadka Soomaalidu ma arkaan Muqdisho maanta xurma Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa daba taagan nin Ugaandheys ah in aadar sharaf ma haysano haddaad ka digtid magaalada Muqdisho maanta nin baa haysa shisheeya si aan taa uga baxno waa inaan soo dhaweynaa nin kasta oo Soomaaliya oo dhibaato gees oo dadka Soomaalida cafiyaan oo aan dhahno time is up kuma jiri karno inaan dhaano aan maanta iska sheekeyno laakiin haddii la yiraahdo oo ninkan dembigaan ogol oo kan kalu dembiga ogol deenaga dhanba way dambiila maxaa rag fara badan oo maanta Yurub joogo anagana ka mid ah dadkeena Soomaalida ka mid ah maxay lacag u bixiyeen dadka qabiilada u kala baxeen maxay u bixiyeen dad kala jecladaan siyaasadda Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nidaam sidii looga bax dhibkan qof walba la soo dhaweeyaa qodobkaas halkaas aan uga baxno waxaan gudbeynaa qodob kale maxamed adiga aan kugu bilaabo wixii aad raacin kartaan oo aad raacin doontaan haddii la yiraahdo maxamed dhawaan waxa magaalada Kismaayo ka dhacay dagaal isagoo hor yimaadeen laba kooxood oo awood ku dagaalamaysay magaalada Kismaayo dagaalkaasi kadib dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay inay si toos ah uga qayb qaateen ciidamada Kenya halkaasna ay dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen dadkii rayidka ahaa sideed u aragtaa haddii ciidamada Kenya ka qayb qaateen dagaalkaasi laba awoodooda Soomaaliyeed oo dagaalamaysay qaabkeeday dawladda sidee baad u aragtaa aragtay ahaan qaabkeeda u aragtaa arintaas run ahaantii horta waxaan aad u jeclaan lahaa inaan halka kaga faa'iideysto su'aashaas in jawaab ballaaran loo helo oo aad background-keeda marka la fiiriyo horta ay asalkeedsan ku lahaan karto ciidamada jooga magaalada Kismaayo liiraad horta waxay ka tirsan yihiin Amison sidan Amison waxay waddankan ku soo galeen iyagoon qof kale iyo nidaam kale mid kale aan loo soo marin sharci nidaamsan oo ay UN ku soo siisay oo ay ku sharciyeysay waajibka iyo shaqada ay ka qabsan karaan Soomaaliya hadaba fiiri dadku waxaad mudda waxyaalo badan ay kala khaldanta dhibaatooyin badan oo lagu eeday way jiraan ciidamadaas dhibaatooyin badan oo ay sameeyaan way jiraan wax kasta iyo dagaal kasta oo lagu jira khasaare badan wuu keeni karaa laakiin at same time haddana dadku waxaad moodaa inay aad focus-ka u saarayaan dawladda inay arrintaa wax ka qabato run ahaantii waxaan dooddaas marar badan ka sheegay ama aan ka dhahaa waxa ka mid a dawladda horta waxay ka akartay magaalada Ismaaliyeed ma jirto meel walba u istaagtay daris bay u barisay cid walbay kala xaajotay arrintaas cid walbay u hor fadhiisay taxanaaq iyo wanaagba diblomaasinimo wax walbaba samaysay fursadahaasoo dhan dawladdu meel bay saartay wixii ka soo baxayna run ahaantii waan garan karnaa maanta waxaan aad uga xumahay go'aankii shalay ka soo baxay iyo doraad ay dawladdu oo runti ahaantii ay iga tahay saxitaan haddii ay arrintaas muxayn karto waxay dawladdu noo muujisay as ee Soomaali ahaan in wasiirkii iyo golaha wasiirada ay go'aankooda ku soo saaraan inay UN-ka iyo dawladaha dariska ay weydiistaan shakhsi matalaya xafiiska UN Busman ee la geeyay magaalada Kismaayo la yiraahdo
oo dhaxdhaxaad ka noqdo waxa kismaayo ka dhacay it means waxa weeye dawladdu this is the last stage ay wax ka qaban karto awood noo malaha in wax dambe oo kismaayo ku jira ay wax ka bedesho waxaan arintaa u leeyahay waxyaalaha kismaayo ka dhacay iyo ciidamadii lagu xaglinayay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo ilaa hadda qaxa taagan horta waa wax aad loo xumaado Soomaalida dhibaato weyn u keenaysa toddobaadkan in isdeetan qofood hadda isbitaal ku jira xamar baa la sheegay arintaasna waa dadka wax horta wax weyn u culays ku haya weey runaad qof walba Soomaaliya waa dhibaysa haddana dadku waa inay fahmaan dawladda roolka ay ku qaadan karto iyo wax ay maanta ka qaban karto xaaladda maanta jirta ah Soomaali iyaga maanta wax iska qaban kara ayaga la gorgortami kara ayaga nidaamka dawladda aan ciidan ka meesha jooga laali kara waxaan aad uga xumaadaa oo runta ahantay dadan mahlabaad ku soo celinayaa oo markaa jeegaya ragga odayaasha sheeganaya ee haddana sheeganaya gobollada jubooyinka inay degaan ama ay ka tirsan yihiin oo ay caaqiliin iyo siyaasiin u yihiin ee xamar salkiisa fadhiya ee weerinaya dawladdii Soomaaliyeed ee halkaa joogta ee maalin walba buuq furaya waxba yeesan dawladdu awood isgaarsiisneen lagu xaqxaqin inay hayimaadaan gobollada gobolladooda ha ka sameeyaan nabadgelyada dadkooda hadday midalan ha ka abuuraan laakiin in maalin walba qeyb ay dhibaato iyo koox laga soo abaabulo xamar uu keenmayse macno badan gobollada hadda maanta in ka hadlayna jubooyinka ah run ahaantii waxaan kale kusoo gabagabaynayaa dowladda kenya codsi badanna way qabtaa hadda wax ka qabanaysa run ahaantii arrintan hoos u fiirinayso confuse badan baa jira dhibaatooyin badan baa jira waxaan codsanaynaa in dadka dhibaatooyinka laga qaadoaadmaadsantahay su-aasha waad haysaa kooxa isku haysta awoodda magaalada kismaayo baa dagaal ku dhex maray magaalada kismaayo si kastaba ha u dhaco dagaalkii laakiin waxaa la sheegayaa dowladda federaalku ay ku eedeynaysaa in ciidamada kenya si toos ay uga qayb qaateen dagaalkaasi shuruucda ay ku joogaan ama qaabka amisom ahaanta ay ku joogaan ma xaqbaa in ay la kala sartaan labo awoodooda soomaaliyeed oo ayuu isriixriixay bismillahi raxmaan raxiim horta arrintaas kismaayo waa arrin aada sophisticated oo ah muran badan dhalisay laakiin waxna waa wax sharci ah waxna waa wax sharci daraa dowladda federaalka aad moodaa inaanayba iyadu laftigooda waxyaaba fara badan ka fahmin wax meesha ka soconaya kenya waxay meesha represent uga tahay united kingdom ethiopiana waxay represent uga tahay united states of america labadana waa labada dowladda haya horta dowladda intaa inay fahamto waa wax siyaasiyan oo iyada waajib ku ahaa tan labaad meesha waxyaabaha ka dhacay oo dowladdu laftigeeda ku khaldan tahay waxna in xaafad walba ay soo abaabisho mare soo talabso oo ciidamo shisheeye la timaado tirahda annagaa deegaanka oo halka qabsanayna qarannimo laguma gaaray waa ka soo horjeeda taa laakiin waxaan marnaba la qaadan karin iyagoo intay meeshii soo dagaalameen intaa usoo dagaalamay meeshii qabteen markii ay qabteen kadib haddana gogol dhigay yiri waanu hadlaynaa cid walba hanoo timaado in prime ministerka intuu u tegay uu u dhaqaaqi waayo iyadoo lay 800 oo ergaankaa fadhiga islamarkaasna ay liis ii keeneen waan la hadlay liis bay ii keeneen dowladdaanu kala hadlay iyagaan la hadlay welina waa wadnaa wada hadalkoodii maaha inaan uun shabaab iyo ku wajahanahay meel walbaan la hadlay puntland baan la hadlay somaliland baan la hadlay waddanku waa waddankeenni nooma kala socna waxayna yidhahdeen liis bay noo keeneen odayaasha gobolkan u dhashay ee xasan sheekh maxamuud soo dadkii soo doortay halkanay fadhiyaan haddii qof deegaanka oday dhaqameed kamida uu ka maqan yahay liiskiisa hanoo sheega xasan laba shaqsi cabdiqaadir dhaqan oo ka tirsanaa isbahaysigii dib xoreynta iyo shaqsi kale iyo dhowr shaqsiyaad oo siyaasiyiin marka laga reebo majoritigii dadkii ka badnaa halkaasay fadhiyaan bare hiiraale iyo raggii kale soo sharaxay waxay ahayd iyagoo musharaxiin hadday shirka ka qaybgalayaan inay ka qayb galaan waxani cos iyo consequences buu ahaa dowladda kenya waxay ka gaabisay inay ka barbar dagaalanto maamulka meesha ka jira oo ay markii horeba si ay shabaab ee waddanka uga saaran ay ka barbar dagaalamaysay waxay ahayd inay ka barbar dagaalanto islamarkaasna ay soo qabato kooxihii intay iyagoo doonyaha ku yimid meesha nabadgelyodarada ka abuuray waxaan kaloo eedaynteeda usoo jeedinayaa dowladda ku fadan federaalku meel gaarka ah oo weliba laba shaqsi oo kamida raggii involvedka arrimahaas ku ahaa ee hadda dhaawac magaalada kismaayo u yaalaan baaritaanana ay ku wadaan siday qolada maamulka ii sheegeen kaalintii ay ku lahayd dagaalkii meesha ka dhacay waana runtii wax laga xishooday waxaa kaloo ceeb iyo wejigal ahaa cabdishakuur wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta waa saaxiibkay waana inaan wati muddo dheer soo wada shaqeyn ma doonayo inaan muraha qaybtood ka hadlo laakiin in intuu soo istaagay yihahda kenya ha ka baxdo iyadoo aan baarlamaan la horgeynin iyadoo aan cid kaloo ka hadashay aanay jirin waxay wejigabax iyo fadeexad iyo deg deg ku tahay dowladda soomaaliyed waxaa kaloo iyadana jira marka ururkamidnimada ururkamidnimadu macnaha midnimada maaha anaga midnimada maaha golaha qaranka golaha qaranka golaha qaranka raalligu ku yahay in ciidamada shisheeye ay joogaan dawa inay waddanka ciidamada shisheeye sida ugu dhaqsaha badan looga saaraan la dhisaa ciidamo sharaf leh oo qaran oo soomaaliyeed maamulada qabaa-ilka xaafadaha ka dhisan iyo maryaha ay tusheenna waa sharci daro qarankeenna liddi ku ah laakiin qaabka nabadda loo marayo ayaa wuxuu fogeynayaa kuna ceyrinayaa inay kuwa iska daayay waddamo shisheeye kuwa ka fogfog inay u galaan gobolladan iyo degmooyinkani waxaa hadda jubba ka socda haddaan la soo dhaweynin hanaankaaka wanaagsanna aan loo abroojaad baa maadsantaa xildibaan aan ku imaada adiga
أن حلوان هدي قار كم إذا إيه ماذا أمسهم دولة مانديت كي معناها لبوك يعني إذا ماذا أي كرمران أو أي ذاتك الشعب كقار كم إذا عملك لا سفتان أما سوى حد عن أن محل قدمون إني سمي سو دولة فدرال كا أو أيه دولة كمانتا مسؤولية دهيس أنت أنا كجوابين كهر سؤال شخص يضع واحد جعلان لها إن aan dhinac dastuur ka markii hore ka fiirinay qodobka 18-aad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waa qodobka kuwaad wuxuu leeyahay madaxa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya a way qodobkaasi b wuxuu leeyahay waa astaanta midnimada qaranka c wuxuu leeyahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka sidaas darteed Soomaalidu waxay horta ku maamadaa hal nirigii hal bohol ee inrig xalaal ma dhasho waxaan intaas uga gudbaya kasoo ka waajibaadka lagu leeyahay gudashadiisa dawladda kumelgaarka dawladda federaalka Soomaaliya jecelahay inaan idin xaqiijiyo dadka ku dooda Jubaland meelaha ay dastuurka iyaga ka anfacay inay ka qaateen sida qodobka 94-aad labada qodob ee ugu dambeeya ee ah xuduudaha dawladda xubinta ka dawladda federaalka waxay ku saleysnaan doonaan xuduudaha gobolada Soomaaliya ee jiray 1991 ugu yaraan labada gobol iyo wixii ka badan waa midoobi karaan xubinta dawladda federaalka iyagoo xor ah go'aankooda dhinaca kale waxaa laga marmaar badan inaad dib ugu noqoto hadii aad fursad i siisana waxaan jeclaan lahaa saddexda qodob oo koobkooban inaan ka sheego tirada xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliya xubinta ka dawladda federaalka iyo degmooyinka koow tirada iyo xuduudaha xubinta dawladda federaalka cusub waxaa go'aaminaya golaha shacabiga qaranka wuxuu yahay biyo dhacaygu biyo dhacaygu wuxuu noqonayaa maamulada hoggaamiyasha maamulada ka jira deegaanadaas gobolada jubbooyinka waa ka tacsiyeynaya shacabiga Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay markii hore ka soo gaartay dhinacyada lugta kale dagaaladaasi waxaan jecelahay qoysaskii eheladii iyo qaraabadii kuwii geeriyooday ee ka geeriyoodeen kuwa dhaawacyada u yaalla isbitaaladana ilaahay inuu caafiyo qodobka labaad dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Muqdisho waxaan jecelahay bal inaan shacabiga Soomaaliyeed iyo dadka doodda igala qaybgalaya xusuusiyo aniga idin la hadlaya ee caawa doodda ka qaybgalaya qoyska la itiriya ee Soomaaliyeed iyo qoyska aan dhalasho wadaagtan nahay isku dilnay waxaanan Soomaali ka nahay waxay qaybaha ku dagaalamaya magaaladaas ama barahii ilaaha hoggaamiya ama hoggaamiyo axmed maxamed islaam waxay isku dilayaan waxayan dadka soomaaliyeed ka lahayn sidaas darteed waxaan codkayga jecelahay inaan uga jeediyo caawa inay dagaalada daayaan iyo daadinta dhiigga dadka deegaanadaas ay isaga hor keeneen aad baa maasa taxliban